ان خطبه رايد ياسين موضوع كان دون ان كورمو قد يدا ظلم اي موضوع هذا دون ان كورمو خطك يوم جيت مره هره لكن وحي سو ليخيه وحي كسخده مانت مغالده فوضدي لسميني مانت عينه واحد موديسي دور يا سغاشكين جوجتو فوضى كو بريستي فوضى اي كو بريستي waxay ku waabareysatay hantidii dadkii xoolaha ka dhixayo la boobayo oo loo aabayeelay sidoo laga yeelay Allah subhanahu wa ta'ala ka cabsoon waxaan u soo ku soo koobaya heer caynabow dhulka idii kaale ceel kale idii kaale yaani dawladdu way isbedelayaan waxba horena hebelba waraaq loo soo siiyay iyo warqad baan haystaa inta halkaas ka dhigtaan magaalada magaaladeenni magaaladaadu hadda dad kale hayn hadda baabiinaysan cid ku dhismayso ninka mushaar ka qaadanaya dad kale adigaagi deganaa ama adigaagi yaani xoolahaagi ku cabayeen ee jiraa ilaashan kari weydi yaa ku ilaalinaya dawladdu xaqiiq qabatay hebel xaqiiq qabta fa tarimaayo meesh idi kaale waxa kale ogaataan magaalada wax ku amiran tahay waa xoolahan ila wala fikraye magaaloyinku qaar seelad bay leeyihiin gawaadhiba xoola u soo qaada meel kasta oo laga keenaya sida burciye hargeysa yaani haddii deegaanka xoolaha ka fogaadeen ba xoolo weligood ba fogaadeen laakiin maxaa u keenaya gaadiid ba keenaya halkaas ay cadkii aan lagu keenayaan shirkadii oo jooga xoolaha lagu iibsanayaan mid ka mid ah fikirna meesha horta magaalooyo shirkada keena oo seelad ka dhiga lagama fikirin xoolaha deysta cadii aanaba deega yar helmiye keenay deysta markii hore daaq ba la xiray seera mid ba lagu wareejiyay oo aan waxba laga soo saaray cida wax ku beereysa ee ama kan wada qudaar ku beerto ama wax macnaa wax la manaafacaaso cid ku beereysa way yihiin deegaanka laga xiray haddana ceelkii ayaa doon laga xiro intaas soo sanadood iyo intaas soo dawladood ba soo maray mid kasta waxa ku dadaalaysa ceelkaas inuu badbaado nasiib darro maanta waan islahayn toobiski hore qaar ma la dubinaya maanta islahayn dowlad wasiyad kaatay dhowr iyo saddex sano dowlad ahayne talay wax ma loo sii taraya ceelkan iyo aynaba in maanta saaka lagu yaaco saadis wax ugu waabaristo oo la boobo ya haba yahaydo cid laga laasanay garan maayo de macad uu ka ku soo socdo si laasanaya ya wana si dor aad iyo aad weyn wallahi waa wax laga xumaado in yaro aqli qof ku jira ama yaro qiiraa wuxuu sameyn kara ma war idinka difaacaan ba haydeen ka waraaqaha goynaya ceelkan dan kale duminaya ina ka qabato ila ka cabso ya ka iibsanaya waraaqaha uu soo goynaya waxa aad u inaad kala hadashid oo tan warqad haysiine ila ka cabso joog ceelka ha bixinin waa ogstoontiin maanta ceelkan faa'iidadiisu cid ka qasoonta ma jiro abaartii ugu dambeysay mid marka ibn aadam wuxuu xogaa nimca ilaahay siiyo ee muddo biyo isku gaaraan yaa baraagaha iyo ceelashayda gaagaaban ay isku haleeyaan marka nimcadu muddo isku gaadho ayaa laysa looma baahna ceelkaba abaartu u dambeysay wuxuu halka booyay tubnaa ee ka imanaya xuduudka shadiisa ee meegas ka imanayay ee burco soo dhaafay saxmadii ciirigii ee xoolihii booyay kala horayay waa garan kartaan ilaahay inaguma keeno haddii abaartu sii socoto imika dhowr bilood kadib sidii noqon lahayd yaani meel ay xoolo joogaan wax lagu sawiray halka biyihiin baa lagu sawirayaa haddii aqal la samayn lahaa oo loodhan lahaa ceelka hala badbaadiyo war hala sameeyo tuunbooyin hala sameeyo ceelka biyaha waxa laga qaado magaalada ceelka dibiisanta dusha inta afka laga awdo bal biyaha xoolaha dibadda lagu waraabiyo tuubo qasabado inta qasabado lagu xiro dibadda biyaha loo tuuro di aqal bay noqon lahayd labada waday raw labada wada u banaana labadii wada seemaan ka soo durkayo maalin kasta ama shaar dowladaha loo soo gashado ama shaar heer loo soo gashado seemaan ka soo durkayo intaas ka sii qiisaa